horta aad iyo aad baan uga xumahay anugu si shaksi ah in koora maanta lagu yidhaahdo halkan gunnu ku joogan ku dhacay buu ka mid yahay. Sarkaal ciidamada buu ahaa, annaka daayartii naga yaryareed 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 buu ahaa. Waa runtiisee 14 casho dabeedeed maalintii SNM dhulkan soo gashay raggii aanu ku kulannay oog buu ahaa. ayaan dhawaydna waxaan maqlayay oo kale beesha sool degta gobolka buuhoodle togdheer degta eeka sanaag degta dad macna laho la taataaban karo hebel iyo hebel iyo hebel la odhan karaa ma imanina. Hadda qoryaha imika yimiyo horlabaa dadkii ugu soo horreeyeya taarikh xumooyinka Somaliland ka dhacaya bay ka mid tahay. Dadkii gobolka sool ka yimi, dadkii dowladda Soomaaliyeed laysku oran jiray, dadkii ugu mudakarsanaa ee taariikhda lixdankeenniina lahaa ayay ka mid ahaayeen dadkii xilliga halganka lagu jiray yimi iyo dadkii maalintii ay bilaabantay yimi. Dadkaasaa ka mid ahaa bal dadkii bilaabay ee Maxamed Siyaad Barre ka tegay ee SNM-ta u horreeyey ee yimi maxaanku dhahdayay ilaa iyo Sacuudi Arabiya tegey garaad Cali garaad Jaamac garaad Cali baa ka mid ah 4 wasiir ee u horreeyey ee Soomaaliland dowladda Ingiriiska la wareegay buu ahaa. Maxamed Cabdillaah ka mid ah ninkii sakhraan loodhan jiray ee dhisayadii ugu horreeyey ee dalka ka mid ahaa ee ay ka wada midka ahaayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali ee madaxweynaheennii ugu horreeyey ee uu ka mid ahaa Cismaan Axmed bare saabkii ugu horreeyey Ingiriiska xorriyaddii nagala wareegay garaad Cabdiqani oo garaad Cali walaalkiiya baa ka mid ahaa. Waxay yimaadeen Danlood ADAP, waxay yimaadeen Baligoodle. Inaha marka laga yimaado waa runtiisa koore. Markaasaanu isugu nimi oog dhammaan garaadadii, dhammaan saraakiishii, dhammaan mutacallimiintii, dhammaan aqoonyahankii, haweenkii gobolka sool joogay, wax allaaliya wixiiba halkaasaanu isugu nimi. Qodobadii ugu horreeyey, qaraaradii ugu horreeyey nabadda ayay ahaayeen. Koorow reer sool qura gef lagama gelina qarankan Somaliland baa gef laga galayo annakaa nalaga galaye yaan lagaa maqlin adigana reer sool baa gef laga gala. Xaalla lagaa siin maayo laakiin adig iyo dadka kaleba waxaan u sheegayaa cidda ku tidhi maalin Somaliland awrumay soo dhaamin meel allaaliya meeshay soo martay rafaadkay soo martay kharagubyaday soo martay dhibtay soo martay maalin meel umay soo marin. Markhaati waxaan ka ahay budhiga nabadgelyada dowladnimada wada noolaanshaha qarannimada dadkii budhigay ee arrintaa ka hadlay raggaad maalintaa ka mid ahayd ee garaadadu ka mid ahaayeen ee garaad Cabdiqani ka midka ahaa ee garaad Saleebaan ka midka ahaa ee Fa'aad Aadan Cabdi ka midka ahaa ee Amiirkii ka midka ahaa ee Oday Axmed Hoolif ka midka ahaa ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo raggii faraha badnaa ay ka midka ahaayeen aanu maalinta oog isugu idinku nimi mujaahidkii halgamaagii 10kii Diisembar 1906kii inqilaabkii ugu horreeyey dhigay Xasan Kayd Xasan Cabdilla Walanwal aanu maalintaa wada soconnay Cismaan Saylic iyo wasiirka khaarijiga inuu ahaa safiire ahaan jiray iyo raggii faraha badnaa ayaa kow ka ahayd in maanta aasaasyada aynu ku fadhin ay ka mid ahayd. Waxay iska noqotaa mararka qaarkood oo waxaad looga xumaada ah oo horta la ogaadaa dad iyo reer Somaliland lixdankii taariikh la'aan baynu kulunnay.
هذا تاريخ دينا ما انت لمسان مر لبعض يا مر شناد يا مر تبناد وعلمسان تاريخ ذا يان للمني حيالها عجيب كوا حكم ذا بورا ما لقشرة وعنو ملاينا يا تودوا بقر يا لبعضان إلى سديت بقول تركوا دوبة هاي انت كير جد هاي تمي دتك عذيان أحد قرميت كهري كعذيان رب بقول يكون تم بيع حياة dadkii ahyaantii Soomaaliland oo dhan bay ahaayeen dowlad quruhi rodol sankore inna ma siinin kii burcana inna ma siinin maalintii markii la tagayay ayaa dadkii reer boorame waxa la yiri dadkii maxan ku dhahay ay xoolihii baxay waxba la isweydiyay day rag la yaab laba joogayo haaji Abi Bakar iyo ragii rag ahaayo dadkii baa loo yiri waxa lagu yiri martii diina waxa lagu yiri nabadgelyo Soomaaliland dariiqyadaasi ku soo ayay ku soo gashay dadkii nooca uu soo galeena in imka lacan sharafeeyo oo hadal yar yar meelahan laga yidhaahdo nama aha laakiin da waxaan idin leeyahay koorow xisbigii soo halgamay ee sanamtu ku tirtay ee kulmiyo xoreedin ma oranday minaan idin garanayn in hadduu wax idin ku yidhaahdana raali baahanaysaan annaguna raali baan nahaynaa.